ectionka waxaa ga hadleynaa cyber career ciber security careerka ay leedahay ciber security waa career noqonayso in dhimbaan rabitaankeeda uu aad usoo badanayo lacagta macnaha shaqaalaha la siinayna salirigooda xaaya shaqooyinka loogu talagalay ama ay qabtaan cyber security industry-ga ayaa aada u kala duwan annagoo ka soo hadalnay offensive pentestin kuwaasoo mashiino intay xaggarayaan ama jabsadaan ribootka ay soo arkeenna u gudbiyeen dadkii shaqaaliysiiyey ilaa aan imaanayefr kuwaasoo ka hortago xadgudubyada internet-ka su-aal waxaa jirta isweydiinasado wy u dooranaysaa maxaad u dooranaysaa cyerriy oky saddex sabaan kugu sheega aad ku dooran kart cibersecurity waa highbayin sob waa shaqo mushaar fiican aad ka qaadan karto m mushaar aada u badana aada ka heli karto lambarlaba waxaan dhigi karaa exciting waa shaqo ma aragtay markai aad sameynayso aada ku qanacsan tahay aada ku faraxsan tahay e waxaa ku dhihi karaa bndemndi rabitaankeeda ayaa aadi aad u sareyo sanadkan hadda bilowd n ku jirno ee waliba waxaa la sheegaa shaqooyinka banaan inay ku dhowyihiin saddex milyan io shan boqol oo kun oo boos ayaa banaan dadkii buuxin lahaa ayaan loo baahaya waxaana macquuladig daaan inaad kamid noqoto marka waxaan kaga hadli doonaa yerrtdadka takhasuso qaabka u kala baxaan iyo howlaha ay qabtaan hadii aan ku bilowno ecurity analy ecurity analyst shaqadiisa ay waxay tahay inuu mantangareeyo xajiyo ilaaliyo dhaatada ormas-uuliyadaha saaran waxaa ka mimrma-liaa saaranwaxaa kami in uu la shaqeeyo edad eh, kala duwan oo stakeholders waxaa kaloo mas-uul uu okay, ka yahay inuu compile gareeyo isku aadiyo isku keeno shaqooyinka socdo reportskooda inuu isku keeno isagoo documenta gareenaya security issueska ama waxyaabihii securitygu ku dhex arkay kadibna tillaabo sax looga qaato tsdexaaduu sameeyo oo mas-uulka uu kayah waxay tahay inuu develop gareeyo security balanc inuu qorsho la yimaado oo security-ga organisationka u shaqeeyo amnigeed uu ku ilaalin lahaa isagoo baarayo attax cusub iyo waxyaabaha cusub oo internetka adduunka ka jiro okay anu imaano security engineer security engineer shaqadiisa ayaa waxay tahay inuu design gareeyo la socdo una maintain gareeyo security controlska networkska iyo e systema eorganisationka si uu aga hortago ciber atta ama weerarka internetk gebiyahaambu hadafkooda ee meesha u joogaan ayaa waxay tahayboo inay retain gareeyaan

waxaa kaloo mas-uul ay ka yihiin inay monetorgarayaan a kawar hayaan network a apats ka qoraan systemska iyo ina mtgatonku sameamn hadii ada mniisa fahmni waa hoosudha ma hoos ayaa loo ridaya halistii soo socta ayaa maragta la daciiihoosoo rida marar badannawaadku maqli doontaa hadii aad ku jirtort qabtaa ayaawaa tahay ina identiygarayaan ina aqoonsadaan amaa soo saaraan implementtn ay ku sameeyaan markii ay aqoonsadaan dhibka jiro kadibna ay implement garayana shaqogeliyaan ymsaloo baahnaa smamigiaudihiararahadana ba aymtto ku sameeyaan hoosdhac ku keenaan ataakarkii ama tuogii weerare combanigaas inta uu shaqada ku jiro so, saa weerarka ayaa dhacay qofkan intardis ay imaanayaan dhacdadii meesha ka dhacday ayay falceliin ka sameynayaan mara mas-uuliyadaha saran ayaa waxaa ka mid ah inay qorshooyin dejiyaan sharciyo dejiyaan protocols ama ma aragtay sharciyo la raacay ay dejiyaan kombanigay u shaqaynayaan xilliga uu socdo inta ay socota arintan sacaadiyin haddaan u hadalno shaqadan waa shaqo aad u bareeshar badan eeculayso badanna qofka ka soo wejihi karto waayo sababto weerarkoo socdo

ayaa kuu fiicnaan lahayd ama aan kuala talin lahaa marka shaqadiisii focuskiisa waxay tahay inuu aruuriyo uu analys garayo cadeymaha uu helay si uu aga caawiyo dadku u shaqaynayay inay haliyaan dambiyadii meesha ka dhacay dhinac kale haddii aan firino haddii ay le mas-uul aad ka noqoto haddana rool badan ayaad leedahay haddii ay imaado inaad mas-uul ka noqoto combani networkiisa waxaad isticmaalaysaa qoontaadi forensiga inaad ku analyse garayso

kadibna uu rebort gareeyo kese ka report gareeyo hadii qof dambilo lagu soo qabanayey iyo haddii qof si qaldan loosoo qabtay dambila-aan looga dhigayo aybttwataabtqo waraa sewadaamaragta qof dhibaato loogu geysan karo comuterkiisa ama networiisa waahigi karnamarawarayaa

muhiimadda ayaa waxay tahay marka lie muhiimaddiisa ayaa waxay tahay inuu ogaado uusoo qabto system uu ka raadiyay marlware ama maaragtay virus lagusoo dhex qariyay kadibna uu detect garayo kadibna ureport garayo dadkii mas-uulka ahaa mas-uulyadiisa waxaa kamid eh inuu baaritaan ku sameeyo e malitius programkii ama maaragtay softwarekii oo maaragtay wasaqdii ay ku jirtay taasoo marka ku tacalluqdo reesengneering revers engineering ay ku tacaluqdaan revers engineering si codanku uu sheego waxaa waayo qof ayaa computerkadam systemkaada jabsaday waxaad raacaysaa raadadkii uu soo qaaday raadkii uu soo qaaday marka aad dib u raacaysaa

agoraadihaadiis ayaa waay tahay inuu dulduleelo o maaragtay oratm meel dacii ka geli karo in aadiyaaag aa inaad umaasho amaad u taqaawaaa dhaaaadiiayaawa taay inutestgarayo ystemosofwarwithcomacompayshaqaalaysiinayo wuxuu baaraya marka systemkooda isagoo fasax loo siiyey warqad saxiixanna ka haysta combanigas talmirka combany waxay ka caawineysaa inuu ogaado evulnerabilitieskii dhibaatooyinka iyo meelaha laga soo geli karo daciifkaeh hadhuuna uu iska cufeeyo mas-uuliyadaha saaran penetration testerk maxaa ka mid inuu baaritaan ku sameeyo computer systems networks iyo web basde aplicatio oweb bas aplicatio ugu dambeyntiina evaluation ayuu ku sameynayaa kadibna wuu report gareynaya xogta uu soo halay asagoo urcomn gareynaya ama dhahayo n ayaalaabad rvsamaa amadga hortagtaan weerarada noocan report dhammaystiran ayuu qoraya aan u gudubno reer timer reer tim wuxuu ciyaar hool weyn ayay ciyaaraan waa tm qofka markuuku leeyahy reer timer ayaaaay ayagoo tm ayay waay sameynaaan inay maaragtay taagarayaan weeraran ortn ayagoo siinayo e fedback jawaab u siinayo ayagoo cadow iska dhigayo

in aad l like ransomwintad ku qortoaddahdo intaas laag rabsoode markawaa inad tug camal u dhaqmi karto aoatta ameynsid adigoo hadana iska ilaalinaysid in detectog ameam l kasoo hadalam dadklamida ahoo a kasoo hadalnay ina k tgaraaqooyabtawa kamid ina navgaraasoo saaraan exploitablevulnerabilits rbilities loo isticmaali kara iyaga oo systemkaas ku jiro ama organisationkaas kadibna ay acess aranaymaintain garaaaneway like, explod gareynayaan kadibna meesha ayay ku jirayaan ayagoo iska ilaalinaya in la qabto intaba isla aania ystem ayaad galaysaa amaorstioxogteeda ayaad u dhacaysaa thenyu waad ku jiraysaa systemkii organisation-kii adoo iska ilaalinaysid in ba la ogaado inaad meeshaan joogtoy in kalo intaasoo kooban waa kariyaska cyber securityga adiga midkaa jeceshahay adigaa taqaanid waxaan ku dhehilahaa marka tii aad ka heshay waqti badangeli adigoon isku mashquulinayn kuwaan kalo waxaan sugu iman doonaa insha allahu tacaalaa sectionka xio